ciidankii haramcad iyo gorgor waxa ay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Dhoobley iyo deegaano kale ayay ciidamadu isku sii ballaarinayaan. Taliyihii hoggaaminaya ciidamada halkaasi la geeyay oo soo hadlay: "Halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, muxuu ah mas-uuliyadda, muxuu ah Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran. Hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in magaraysa haddii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo." Waa taliyaha hoggaaminaya ciidamada Jubbaland la geeyay ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe. Waxa ay isku ballaariyeen deegaano dhowra, waxaana uu sheegay in saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin Kismaayo. Haddaba maxaa ka jira tallaabooyinka ay qaadayaan? Shirkan jaraa'id oo qabtay khudbad dhammaystiran iyo saraakiil xoogga badan bixiyey codadkooda ayaan qaybaha dambe barnaamijka kugula wadaagaya. Laagsaar muuqaalka shirgiray, sidee u aragtaa in ciidamadu ay isku ballaariyaan gobolka Jubbada Hoose, deegaano ka tirsan qaybta hoose ee komantiga? Waxaa soo hadlay taliskii hoggaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Badhaadhe, gaar ahaan deegaanka reer Skambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaasi oo la sheegay in ciidamadu ay isku sii ballaariyeen. Ciidamadu waxay qaateen go'aanka madambeysa, waxaana ay sheegeen ilaa inta ay ka gaarayaan qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo inay isku sii ballaarin doonaan dhulkan oo ay la wareegi doonaan. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada hoggaaminaya inay jiraan in ka badan 500 oo askari oo Jubbaland kasoo koostay, iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood aragti ahaan waxay u muuqdaan inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe, waa ay is dhiibeen, waana ay ku biireen ciidanka dowladda. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidamadan kasoo baxaya Jubbaland ay ku biirayaan ciidanka dowladda, qayb ay ka noqonayaan xoraanta dalka iyo nabadgelyada deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay taliyaha in mas-uul ay ka yihiin ciidamada dowladda ammaanka guud ee Jubbaland, iyagana ay maamuli doonaan, taasi oo fariin cad u ah Axmed Madoobe. Taliyuhu hadalkiisa waxaa ka dhex muuqday laba fariin: midda koowaad waa in ay ku wajahan yihiin Kismaayo, tan labaadna waa in aysan istaagi doonin ciidamadan. Waxa uu shir jaraa'id ku qabtay qaybo ka mid ah Badhaadhe uu ku sheegay in qorshaha ciidankan ama dowladdu ay tahay inay isku ballaariyaan ilaa Dhoobley, ilaa agagal oo muhiim ah oo ay ka gaari doonaan, taasi oo suuragal ka dhigaysa ciidamadu inay helaan fursado kale oo waaweyn oo ay kaga adkaan karaan ciidamada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in Axmed Madoobe uu diyaarinayo qorshe kale oo dhabarjab ku ah dowladda si uu kaga adkaado. Tallaabooyin dheeraad ayuu qaadayaa, qorshayaal muhiim ayuu raadinayaa, waana arrin kale oo muhiim ah oo u arko Axmed Madoobe in daanis kale ama fursad kale u siinayso arrintan. Taliyaha ciidamada hoggaaminaya waxa uu sheegay in fursad walba oo ay haystaan ciidanka Jubbaland ay dhammaan doonto haddii Axmed laga adkaado, haddana ay furan tahay. Waxa uu baaq la yaab la u diray xubnaha ciidamada isaga oo ka codsaday in ay u diyaar garoobaan inay ku soo biiraan ciidanka dowladda. Waxa uu yiri, "Waa inaan Axmed Madoobe iyo xubnihiisa ka adkaanaa, waa inaan u diyaar garoobnaa sidii aanu garab weyn u sii lahayn dowladda federaalka Soomaaliya si ammaanka guud ay ula wareegaan, waa guud ahaan Jubbaland iyo deegaanadeeda." Tan waxay muujinaysaa qorshaha ugu adag ee ay Jubbaland ku badi goobayso in ay ka hortagto oo ay raadiso qorshe kale oo ay muhiim u arkaan dhinacyada kale, maadaama xaalad halisa ay hadda wajahayaan. Taliyaha ciidamada hoggaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu soo muujiyey qaabka aragtidiisa ku aadan ee uu ugu qanacsan yahay inuu kasoo muuqdo ama uu ku faraxsan yahay inuu qaado tallaabooyinka noocan ah. Waa kan taliyaha oo ka hadlay arrimahaas: "Meel kasta oo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarta xaqa ha waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino muxuu ah deegaankan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yimaadeen, taasoo haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah ay ma garanaysaa ay mar walba ujeeddada muxuu haddii ilaa yidhaahdo la fulinayo ay tahay, muxuu ah madaxda qaranka awaamiirta ay bixiyeen, iyo haddii ilaa yidhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii dan waa. Waxaan rabaa markaa muxuu haddii ilaa yidhaahdo inaan muxuu ah ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, muxuu ah mas-uuliyadda, muxuu ah Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran. Hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in magaraysa haddii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii la yidhaahdo ka anbaqaadayna
waxaan u nimid halkan inaan hadii Ilaahay ilaado gudano waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya oo koow ay ka tahay inaan hadii Ilaahay ilaado la wareegno muxuu ahaay walaalaha muxuu hadii Ilaahay ilaado admis meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno inaan hadii Ilaahay ilaado muxuu amartay muxuu ahaay kormeer ku sameeyna iyo qiimeyn sidii magaraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqeyn lahaa ugana hawlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu hadii Ilaahay la wareegeen ay muxuu ka baxeen muxuu ahaa nimanka admis ee aan walaalaha nahay taa waa qodob qodobka labaad waxa weeyaan in magaraysa hadii Ilaahay ilaado muxuu ahaay maartay degmada Badhaadhe guud ahaan in magaraysa nimanka cadawga lagala dagaalamo xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu magaraysa hadii Ilaahay gudanaya siduu magaraysa uga hawlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo hadii Ilaahay ilaado muxuu degmada Afmadow iyo hadii Ilaahay ilaado degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland sidoo uga hawlgeli lahaa taasi waxa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan hadii Ilaahay ilaado waajibaadkeeda gudan doono labada qodob waxa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen waxaan rabaa hadii Ilaahay ilaado maalmihii dhaweyd ee magaraysa hadii la soo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo hadii Ilaahay ilaado ummada Soomaaliyeed la iskaga horkeenayo hadday waxa weeye ciidanka isteedka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka maxaa dowladda ee Soomaaliya hadday tahay ciidanka waxa weeyaan muxuu hadii la yiraahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu magaraysaa cadaynaya inuuna hadii ilaa yiraahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn inuu hadii ilaa ka qayb qaadanayo hadii ilaa yiraahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadii ilaa yiraahdo ay lead garaynayso muxuu hadii ilaa yiraahdo dowladda Soomaaliya madaxweynaha qaranka isla wasaaraha qaranka annaga oo hadii ilaa yiraahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka hadii Ilaahay ilaado Soomaaliya waxaan cadeynaynaa inaanan cidna duulimaad ku ahayn inaanu hadii Ilaahay ilaado targetka anagu uu yahay labada qodob ee soo sheegay labada qodob ee soo sheegayna maxaa go'aankeeda iyo amarkeeda waan wadanaa kama noqonayo taa waxaan rabnaa in maxaa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland inay ogaadaan baan doonayaa waxa kale oo rabaa hadii Ilaahay ilaado ciidamada hadii Ilaahay ilaado maxaa isteedka maxaa hadii Ilaahay ilaado Jubbaland waa muxuu hadii Ilaahay ilaado ciidamadii muxuu ahaa hadii Ilaahay ilaado dalka Soomaaliya ka mid yihiin ciidamada kale ee yimid bay walaalo la yihiin ciidamada kale la qorshay yihiin waxaan leenahay hadii Ilaahay ilaado hadii systemka federaalka lagu biirayo waa idin furan yahay albaabkaas walaalnimaa la idin ku soo dhaweynayaa hadii la qarannimaa la idin ku soo dhaweynayaa dalacaadii baad helaysaan mushaharkii iyo xuquuqdii baad helaysaan systemka dawliga aad galaysaan taasi waa qodobka koowaad ee hadii Ilaahay ilaado fursadda aad maanta u haysataan waxaana leenahay fursadda in laga faa'iideysto guud ahaan waxa weeye reer Jubbaland in muxuu systemka hadii Ilaahay ilaado federaalka ee ah muxuu hadii Ilaahay ilaado xuquuqda aad ku leedihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad hadii Ilaahay ilaado ka faa'iideysataan ayadoon waxa weeyaan qofna muxuu lagula dagaalamayn ayadoon qofna muxuu ujeeddo gaar ah muxuu laga lahayn baa waxay tahay xuquuq aasaasiyo xaq u leedihiin inaad soo gashaan barnaamijkaas waa idinku baaqayaa waxaa kale oon idinku baaqayaa haddii magaraysa hadii Ilaahay ilaado aad maxaa isteedki iyo Jubbaland u shaqaynaysaan waa idin saboot garaynaynaa waa idin garab taaganahay cadow idinkuma lihin waxaan rabnaa hadii Ilaahay ilaado idinku oo maaragtay maxaa isteedkiya inaad maxaa dowladda maxaa federaalkana aad la shaqaysaan ciidamada aad walaalaha tiin maxaa qaranka inaad la shaqaysaan intaasaan hadii Ilaahay ilaado maxaa ciidamada maxaa isteedkana usoo jeedinaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gabagabeynayaa muxuu ah hadii Ilaahay ilaado deegaankan waxa degmada Badhaadhe gaar ahaan muxuu ah hadii Ilaahay ilaado maartii Raaskambooni waxa weeyaan waxay u furantahay ummadda Soomaaliyeed waxay u furantahay hadii Ilaahay ilaado horumarka Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay muxuu ah hadii Ilaahay ka qayb qaadato dhismaha dowliga ee hadii Ilaahay ilaado ummadda Soomaaliyeed ay u socoto aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته واتلي حسن عراقي تلياه هوغامينيا عيدا مدى الدولة دافرة الكسومالية اي هادا كسو غان بدع دي جبادة وسكترسن تليهو سيداد مغشان وحاو شاقي ان وجيتك عيدا مدى هالكاس اي وجوغان اي تهاي لابا ميدون اني اسكوب اللاريان نولكان وامس كلاو ريغان اني الشباب لدى غالمان وحاو باق لياب الودري عيدا مدى الدولة دا غارهان كو جوبالان كترسن إساقو او كدال بدي اني وديار جروبان سيدا يوغسو بير لهاين عيدا مدى حوق دالك سومالية waxa uu kala u sheegay hadii xitaa ciidamada dawladdu ay isku soo biirin dawladdu waxa weeyay waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso maamulka Jubbaland hadii amaan ahaan ay halkaasii ka howlgalayaan
أما إلا شقينيا سؤال شو جوين لسويديني واحد تاي ما هاي مهم أو تاي ماشان اللي رادر هسكنبوني أو كتر سان قبل كجبرة هوسة أما كم ده إذا ما دوجو بدنا أيها هل كان كسوغان وحنا تاسي فرصة كلايسين إسا إن أركتيد وين أي قبل نعيدا أي مهمة جار السود ويس هسكنبوني يسودو كلا قيبك كلا أو كتر سان برا ده دمان واستراتيجي وأنا مهم نعيدو ساس أي واركان سببته وحا أي تاني عبير إسا أركتيد وين أي قبل مدامة dibaatada ugu weyn ee taagan ay tahay in dibaatada laga qaado oo dhinacyadu ay arkaan mushkilada taagan ay halkaas ku xaliyaan su'aasha ugu weyn la isweydiinay marka waxay tahay raskamboni maxay muhiim ugu tahay ama deegaan nooc ma ayuu yahay deegaanka raskamboni waxa uu ka tirsan yahay gobolka jubada hoose magaciisa maalmahan qaybta sare ayuu kaga jiraa wararka warbaahinta gudaha ee Soomaalida baraha bulshada qayb ka mid ah aad ayuu isticmaalaysa sababtuna وإن دولة فرقة الصومالية يجي سعي إذا ما فرب بدن أو يسوق جرة قيبها كلا الدوان عيدا كيضة أو دولة أي شيء إن وجد كيدو يهاي إن عيدا مدن أي كوا أدم سكلور يجان أمني جودة دي كندا سيا شيء طلب بدن دولة وجو قاعدة وجو نضاد جرينا سعي إذا كلا سكبوني أي إيمان يسحلي حيصد أذا أي كلا حيص ما ملك جبل أن تاسي أو سلك كوا حيص أريمه الدور شوي دبا سكبوني وديجان نعمة deegaanka raskamboni waxa uu caadiyan hoostaga degmada badhaadhe oo ka tirsan gobolka jubada hoose gudaha markii la jubada hoose kismaayo ayaa hata ku jirta waxana deegaankan 270 km u jira magaalada kismaayo waxa uu ku yaala cirifka koonfureed ee Soomaaliya wuxuuna u dhow yahay xadka Soomaaliya ee la wadaagta dalka Kenya raskamboni waxa ay 274 km kaga beegan tahay dhanka koonfureed magaalada kismaayo oo fadhi u ah maamulka jubaland waa meel keen ah oo leh dhufaysi dabiici ah gobol la isku diyaarin karo sababtoo ah waxuu deegaanku soo maray gacmo kala duwan oo intooda badan u adeegsan jiray inay isku aruursadaan isla markaana tababarro halkan ay ku qaataan maxkamadda Soomaaliya oo xoggoodu awurmay markii ay ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya sanadkii 2006 waxa ay u ahayd mid ka mid ah meelaha ay tababarada ku qaataan ururka magaca deegaanka watay ee Raskamboni oo uu tababarada halkaas ay ku qaadan jireen ururka magaca deegaanka watay Raskamboni oo hoggaamin jiray madaxweynaha dhawaan dib loo doortay ee Axmed Maxamed Salaax Madobe ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelahiisa lagu aha Sheikh Xasan Cabdullaahi Xirsi oo loo yaqaan Xasan Turki ayaa sidoo kale Raskamboni u ahayd xarun ka hor geeridii 2000 ama geeridiisa 2015 shabab ayaa iyaguna mar gacanta ku haya halkan hadda oo ciidamada diyaarad lagu wada lageeyay waxa gacanta ku haya ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS gaar ahaan kuwa Kenya waa meel hawd ah waa meel kooxuhu ay dagaaladu ka soo abuuri karaan ayuu yiri Axmed Cabdullaahi Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga Cabdi Fitaax Xasan Afrax oo siyaasi ah la shaqeeyay dowladii dalka Soomaaliya ayaa u sheegay BBC da muhiimadda juqraafi ahaan Raskamboni leedahay waxay dhufaysi dabiici ah u noqon kartaa dad raba in ay tababaraan oo wax la geystaan waxa intaas raaciyay inaysan muhiimad kale oo dhanka juqraafiga aysan lahayn magaalada maxay dawladda u dooratay in Raskamboni ay ciidamo dad gureeyso inkastoo dawladdu sheegtay in sababaha halkan ciidamada ay u geysatay sidii ay mas'uuliyadda amniga uga la wareegi lahayd ciidanka aad badan qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in sababta ugu weyn ee hadda dawladdu u dooratay deegaankan ay tahay in ay aragtay deegaanka kaliya ee ciidamada dawladdu ka hawl kali karaan isla markaana isdhexgal amniga dhanka bulshada ay ka sameyn karto inta muuqata ama iyo muuqata in dawladda qaab istaraatiiji ah ay u dooratay marka laga reebo xiriir ay la sameynayso deegaanka oo ay noqotay meesha kaliya ee ay ka hawlgeli karaan ciidamada dawladda meelaha Jubaland ka taliso ayuu yiri Axmed Kaboole oo falanqeeya wuxuu sidoo kale u sheegay in laga yaabo in ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalkuba si uun ay wax u wada xiriireen taasina ay sif wasif leenays ama fudeyn kartaba in ciidamada halka ay tagaan balse Cabdi Fitaax Xasan Afrax ayaa qaba sababta dawladdu ay u xulatay deegaankan iyo deegaanada kaleba ku hareereysan ay tahay in la sameyn karo maamul kale oo kula waa ay kula loolamin karaan Axmed Madobe dawladda Soomaaliya muhiimada deegaankan maanta ay u leedahay waxa weeye sida ay la tahay waxay doonaysaa dawladda Soomaaliya meel ay sharciyad kale ka sameeyaan oo ay kula loolamaan maamulka Axmed Madobe ee hadda kismaayo ka jira ayuu yiri Cabdi Fitaax Xasan Afrax laakiin hadalkan BBC da maysa xaqiijin mana jirto meel ay dawladdu ilaa ay hadda ay ku sheegto warkan waxa intaas raaciye in dawladdu ay sidoo kale doonayso in ay Raskamboni ku mashquuliso maamulka Jubaland ay sheegay doonayso gobolka Gedo ciidamada dawladda ma sii hayn doonaan
أما مسي جوي قدونا راسكنبوني وسؤال كلا أيدتك اسمه دينيا راسكنبوني يديجانا ده كلا يعجز سكويا له وحى جوجا الشباب وحنا خبرة أريمه أمنجا أي موجينا يعني إن خلاف ككده حي دولة ده حي جبلان سيفو وقولنا خون كر الشباب فرصة وين أو أي ديف وقص ولا بن كران ديجانا دي هري لوجا سار مركي ودعه خلاف كان أو كلا دولة دنا دجال كل جرت الشباب وحى سيدي ودف ودعيف كلا أما ديد ودعيف دونا أود الدولة ده وحنا كوري دونا إياه ليري أود الشباب أيو يلي قبعة ننكر على عبد الحسن السوق وهذا الكيس السيوتة أيوري أرنتن وحبي فرصة سينكر تشباب أو جوبا أن هري أجوجين أي قب سنكرا أحمد كبوله أي أمين سنة عيد مدو أي ديجان كسي هاي سنكران بل سعة قبضة جرتة أي تاين هدي أدمس كبحان هلك غلاف كنا سمي وسامييو عيد مدو دولة فرع كسومالي يكون جبلان أي أرنتني سبب كرتين على شباب أي ديبو قب سدان ديجان هذا runanti marka la fiiriyo qaabka siyaasadeed ee deegaanada hadda ku soo kordhay marka la fiiriyo ciidamada Jubaland iyo kuwa dawladda oo iyaguna isku jeestay meeshaas fursad weyn ayaa uga muuqata kooxda qawaarista Al-Shabaab ayuu ka wala sidoo kale ku yiri isagoo ka faalonaya arrimaha amniga si kastaba Jubaland waxay sheegtay in ciidamada dawladda ee geesaha Iskambooni ay yihiin kuwa ciidanka Jubaland loogu mashquulinayo la dagaalanka kooxda qawaarista Al-Shabaab laakiin Jubaland ayaa aaminsan talaabooyinkaas inay yihiin kuwa halis ku ah jiritaankeeda gudaan saaxiibalkaas aanu ku soo gabagabeynay barnaamijyadkeena tan iyo qaybta kale inta aan ku kulmi doono waa baad barnaamijkeena leh nabadgelyo.